Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laman wala ala suudu wadha wa idhin wadha salami. And Safiya waay, Safiya Farah Muhammad, yani ditka ashar kamash iga bartay. Saaki xoga waay soya raddahay, iga narrali nukhda. And iskana ki afiya ilaha idhin afiyo. Marka waxan lahadha iditka ardayda u lasu'uti. MashaAllah wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Damaantiin soo dhawaada. And hadii aad dad cusub tihiin walaalayaal, san horo ma aragtay markasta oo aan ugu soo celiyo maadaama aanan idinkani oo garaneyn anigana aad aqoon 10 waxaan noo socdo 21 bari ah oo mindset ku saabsan kobcinta nafta ama kobcinta nolosha. Marka maanta wuxuu noo maray 10keenii 16aad. Aad baan ugu faraxsanahay Allah subxaanahu wa ta'ala ma hadda u sugnaatay in uu na soo gaarsiiyey waqtigan in maaragtay alxamdulillah wax walban waxay ka imaadaan niyadda, wax walba waxay ka imaadaan maaragtay wixii aad niyaddaada gelisay oo Allah ah ka barida. Haddii wax wanaagsan ay yihiin, this is sign waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu kulkun siinaya, wadadeedana uu kuu toosinaya oo kuu furaya. Marka walaalayaal, intaana casharka u gudagelin, maanta waxaan rabaa inaan hal wax asxaana idin weydiista dhammaantiin, in maaragtay nafsadeenna, nafsadeeda iyo tiinaba aan u soo bandhigo dadka walaalaheen oo dhibaataysan abaarahayo inaan u duceyno, in special duca ah aa qalbiga ugu qabataan, wixii gacantiina aa kari kartaana aa gacan u qaadaan, sababtoo ah xanuunka walaalka waa xanuunkaaga. Haduu qof walaalka meel ku dhibaataysan yahay, adigana waa inaad murugti la dareentid. Maahan inaad guri qabow oo maaragta hiid kuu shidan, guri nal kuu shidan, nolol cuntaa cunaysid inaad kasoo kacdid adigoona aan xasuusan qofka walaalka meel maaragta kaa maqan ama meel fog joogo. Marka waxaa nigu baraarujinayaa nafteyda iyo naftiinaba dhammaanteen in aa u duceysaan dadkaas walaalaheen, in aa isku daydid guri kasta oo xaafad kasta aad degan tahay in mas-uuliyad aa isa saartid. Mas-uuliyaddaas ay tahay sababtoo Allah subxaana wa tacaala garashu ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay faqri iyo maaragtay dad wax haysta. Maxaana looga dhigay? Ilaahay wuu awooday in anagoo dhan waxna wada siiyo, in anagoo dhan maaragtay gacanteena wax soo geliyo. Laakiin maxaa dad hoos looga dhigay oo waxba haysan dadka kale? In lagu intixaamo dadka wax haysto, dadka wax haysto in ay maaragtay ay awoodi karaan dadka walaalahood ay caawiyaan. Marka qof dadka wax haysto, waxaan dhihi lahaa subxaanallah, mas-uuliyadana saaran anagoo dhan. Marka walaalayaal, ka bilaabo guryihiina maantay asxaankaas ii sameeya waxa awoodaan. Isku darsada asxaab ama qof aa leedahay, isku darso wax u dira dadkaas. Dadkaas caawiya walaalaheen ah, qalbigana ku haaya, salaad kastoo aad tukanaysaana u duceeya in Ilaahay uu dhibka ka qaado, in Allah subxaanahu watacaala imtixaanka uu dul saaray, in uusan ku sii wadin uu Allah ka qaado, uuna dambi dhaaf uga dhigo. Annagana aan dadaalno walaalayaal, aan dadaalno niyadda aan ku heenno, because waa muhiim, wallahi waa muhiim, waa imtixaan annaga nagu socon. Markuu adiga dhibkaa maqan yahay oo dad qof walaalka uu ku maqan yahayna, ha isdhihin maaragta nimca ku jirtaa. Waxaa xasuusataa in imtixaanka adiga kasii imtixaan badan qofkaas, sababtoo qofkaas Allah baa imtixaan ka qaaday oo maaragta test bay marayaan. Laakiin adiga aan dhibki aan taaban oo aad joogtid meel nolol fiican oo da xasuusanin, sababtoo ah maalin da xasuusataa kasoo sheekeyna qofka ibni aadanka waxay dadku u badan yihiin markii ma fiiriyaan waxa nimcada ah haysatid. Nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey way adag tahay saa ku xasuusana. Laakiin maxaa ku xasuusan kartaa marka qof walaalka oo dhibaataysan, qof maaragta aad ka warqabtid oo wax aasiisid. Marka kuma sii dheeraana casharkan sii galaya, laakiin aad bay muhiim iigu tahay. Waa idinka codsanayaa qof walba oo ku jiro oo hadda i dhegaysana walaalayaal, xataa wax badan ma ahan in yar oo efda xataa geli u tag dadka dariskaaga, ka bilow dadkaa taqaanid, anything aa awoodi dadkaas walaalaha la qaybso. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar weynu kaasiina. Xataa haddii aadan bixi karin telefoon kula hadal, waxaad tiraahdaa meeshaas ugu dira ama waxaas u sameeya. Marka aad baa u mahadsantiin dhammaantiin, jazaakum allah khayran. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay cabsida. Haddaan dib ugu soo noqonay cabsida, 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 because dad badana waxay dhahaan nolosheeda inaan hormaraan rabaa, laakiin cabsi baa ireebeyso. Nolosheeda inaan wax qabsadaan rabaa, cabsi baa ireebeyso, oo waxba ma qabsan karo, ama waxaa laga yaabaa in business baan rabaa inaan furto. Marka cabsida maxay tahay? Cabsida saxagee ka timaaday? Cabsida aad bay u tiro badan tahay. Dad baa wax cabsi ka qabo,
xanuuno ama dhahay ama xanuunkaas ugu dhaca ama amaaragta nolosheeda si u socoto dad baa cabsi ku jira marka cabsidaas xaggee ka timaada maxayna u dhalataa cabsida horta waa allah subxaanahu wa tacaala wax nagu abuuray cabsina inaa yacni cabsi kale aadan ka baqin only allah subxaanahu wa tacaala allihii ku abuurtay cabsida taasaa haboon oo yacni tan oo saxiix ah oo qalbigaaga aad gelisid oo mar kastana aad kusoo kacdid sababtoo ah allah cabsidiisa markii kugu kororto waxa kuu kordhaya oo iimaankaaga kordhaayo maaragta waxaa noqonaysaa content taas waa cabsida allah subxaanahu wa tacaala laakiin cabsida kale oo wax adiga kuu fiican cabsidana waxay timaadaa dadka badanaa u fiirso nolosha nafsadooda wax u fiican xanuunkoo kale dadka ka murgo oo dhaho ama xanuunka ay ugu dhaca ama saan la ihayaa waxay si xun u fiirinayaan waxaana u imaanin waxay ka baqayaan wixii futurka u dhici doono igoon action ama waxba qaadin subxaanallah sababtoo wixii aanan dhicin kama baqi kartid qadarta allah subxaanahu watacaala hayo allah kunka wuuna keenay adoo ibni aadana timi wixii marka aad sameyn lahayd iyo wixii noloshaada waa inaa actionka adiga qaadid cabsida markaasa imaanaysa cabsida markay timaado waxaa xasuusataa in cabsi kasta aad tallaabo sii qaadaysa isii baxayso marka cabsida way kala badan tahay in hal mid aan ka hadl hal cabsi aan maaragta aan ku ekaado cabsida ah nolosheeda rabaa inaa isbedelo waxaan u baahanaa inaan maaragta saakulka aan ku jiro aan ka baxo ama aan aado waxbarasho ama aan maaragta familkayga aan wax u qabto ama business ama wax aan qabsado laakiin maxaa kusoo celiya cabsi ani waxaan dhihi laa cabsi ma ahan meeshaa fadhidid aa comfortable ku noqotay meeshaa fadhidid aa isku dayday in maaragta aadan ka bixin sababtoo qofka markuu isriixo markaas waxay arkaysaa in wax walba irid kasta kuu furmayaan ilaahayna muxuu dhahay subxaana wa tacaala tawakul dha efodki la imow dhaqaaqii la imow badanaana cabsida oo maskaxdeena maaragta ku abuuran oo allah nagu abuuray subxaana wa tacaala waxaa jirta cabsi ah markii uu wax maaragta danger ah ku jirno kale taasna waa healthy cabsi ah markuu qof maaragta midi kuusoo qaato ama bahal ama dadka cuno aa aragtid waxaawaaye waxaa nagu jiro maskaxdeena chemical ah oo kugu soo daadinaysa adrenaline oo cabsi kugu abeerayso cabsida markii kugu abeertana jirkaaga brainkaaga waxuu soo diraa signalkaas wuxuu leeyahay carar right now carar right now sidii aa ku cararta oo nafsadaada ku badbaadisay laakiin cabsidan kale waxaawaaye cabsi oo adiga gudahaaga ka timi cabsi banaanka ma ahan dadka qaar wuxuu ku leeyihiin waxaan ka cabsadaa haddii yacni aan waxaan qaado ama ku dhaco amay dadka ila yaabaan ama haddii xataa aan collegekaas ama maaragta wixii aniga aan rabo niyadeeda inaan u sameeyo amay igu adkaataa oo hadhowdii ama aan ku dhaca so waxaasoo dhan waxaa xasuusataa in dadkaas banaanka aysan kugu abuurin dadkaas banaanka uu kuu keenin oo adiga gudahaaga uu ku jiro gudahaagana waxaan ka wadaa markasta kusoo celiyaa adigaa furi kartid adigaa xiri kartid adigaa awooda cabsidaas inaa iska bixisid adigaan awoodina cabsidaas calooshaada ku haysid soo labo cabsidaas qaababkaas kaga bixin leedaan ka hadleynaa midna waxaan ka hadli doonaa dangerkay leeda hadda cabsidaas noloshaada ka bixin sababtoo ah haddii aad tahay waalid haddii aad tahay qof walaal ah maxaad maaragtay cabsidaas aad ku jirtid maxaa rabtaa inaa yacni noloshaada aa role model u noqotid ama in aa uga tegtid ilmahaaga ama in maaragta walaalaha ay kuu arkaan qof aad u wanaagsan oo nolosha bedela maanta waa ogtihin adduunka hal dhinac ma fadhin kartid waxaa u baahantaa wax different ah waxaa u baahantaa dad baa wax ku fiirsa laga yaaba ani hadda waalid ahaanaan ka hadlaya dadka waalidiinta waxaa laga yaaba dadka idaawana inaysan weli waalid noqon laakiin inay ka faa'iidaystaan sababtoo waxyaalo waxaa jiro ilmaheenna ay naga fiirsadaan ilmaheenna hadday ka arkaan cabsi yacni iyo laysinimo iyo dhaqaaq nafsadaada aad dhaqaaqaynin waalidnimadaada xaqeeda kama soo bixi karta sababtaa ilmaha adigay ku fiirsanaya noloshooda yacni indhahoodiya tahay waxaa laga yaabaa inaa aabba tahay oo isleeda wax walbu igu adag yihiin wax walba ma samayn kari waxaan ma dhaqaaqi kari waxaa xasuusataa waxaas inay adiga kugu xiran yihiin midda labaadna aad dhaawac kale sii gaarsiinaysa dadka guriga la nooshaa ama ilmaha guriga kugula nool sababtoo ilmaha waxay jecel yihiin inay arkaan waalid maaragta waxbarashada ama yacni shaqa hadee noqoto wax noloshooda u fiican hormariyo maantana adduunka ma ahan sidii hore sababtoo haddii aad isku dhejisid hal meel oo aad tiraahdid aniga waxaan ku fiicanahay ma aqaani haddii aan maanta waxaan furto ama businesskan ama waxaan aan sameeyo waa igu adkaan kartaa ama dadkaasaa saas ii arki doono noloshaada aa saakul kusoo wareegtid marka waxaa lagaa rabaa noloshaada inaad fiirisid meesha ani aan joogo ma meel fiican ii tahay kow su-aal isweydii before aadan yacni cabsida ku ordin isweydii waxaad tiraahda ma meel ii fiicana haddii aa ogaatid inaysan meeshaas meel nafsadaada iyo familkaaga aan anficaynin sababtoo ah ma ku dhihin allah subxaana watacaala hal meel fadhi wuxuu ku dhahay adduunkana wax ka qabso aakhirana wax ka qabso aakhira haddaa wax ka qabsanaysan adduunka aa u shaqaysatid xitaa waxba
صدقيسن كرتا وحواب بحسن كرتا نفسد هذا إنه كونفدين كونفدين خرا وقادي هداي وحان وربي إن أنا معرفت إني صوب النجا كونفدين وحاس وحان نيد يوصل ده عادي كونفدين وحوم ما هنقف كهدي عبسي كجرت وح وقبسن كرمله كونفدين وحهلي كرتا جودها حاجة كهلي كرتا كم هلي سدد كبرنا كإنه معرفت إن أكرادي سد إن أي يكون هان هب الكونفدين قبته ده كونفدين وح يكون راديان سيدا دتك بنانكا معرفت اسكوت سوت اوكي يرا للنقضه استوسنا ما اهان يعني وحكا ودا دتك بنانكا درتيس ان كونفيدنت وحلان لكن غدها ان في ريسيد واي ما حان كونفيدنت كان ان معرفت الروح حقين كهلا كونفيدنت كان وحكا لي كرتا غدها هذا او اه مد معرفت او ادي نفسدا دي كرتيد وحا سان ربا ان ان معرفت امبروفمنت كسميو اما وحا سان ربا ان حرمر نفسديده او نفسدا اريحي تاسا كنقن كرتان كونفيدنت لكن كونفيدنت اقف تلاحديد هب المشى سو غاري اني ما غارين مركو حربا ان غار تاس وح اوغاني سيلف استيم كاغو هوسو ديغايا ان ددنمدادي ما عرفتي كرتيد اقبسن لهيد وح كو سو كوبيس قفكاس ان مركز تفيرسيد او ادحديد هب المشى سو غاري ماشي ادي غاري كرتي سوبتو هبل وادي ادي وكلا اهواي لكن وحو سمي ددال dadal kasto aad sameeyneysid waxa ogaataa inay adag tahay adeegaasna oo qof kale u ka bixin kan adiga nafsadaada oo aad noqotid mindset and mind kaaga mark one second guys one second rali hada albas oo furay and mindset kaas wa ina maskaxdaada go'aan ka soo gaartid marka cabsida aan ka hadlay waxa tahay hadii aad tahay qof raba inuu hormar gaaro noloshiisa hadii aad tahay qof inuu bedelo generation ka maanta aan ku jirno ama inuu maareeyo noloshiisa wax u qabsado ama hooyo ahaaw ama aabo ahaaw ama rabtid ina yaani diinta maareeyo kitaabka quraanka aad baratid ama ahadiis aad baratid waxaan ku dhihi lahaa cabsada iyo ku istaajinin ama laga yaabo ina maskaxdaada ku jirto ilaa yaraantaadi ina macallin noqotid ama ina lecture noqotid qof dadka waaniya ama qofka dadka wax u tara ama dad meel furta oo maareeyo dadko dhan business koodi ee gacantiis ugu jirto haddii qofkaas aad tahay oo cabsi uu ku reebo aad leedahay aniga ma hadli kari aniga wax ma sameyn kari waxaa xasuusataa gudahaaga toosh ku fur waxaa tiraahdaa cabsidaan xagee iga timi kow marka adduunka dhasha cabsi maan la dhasha waa maya sababta waxaa dhalatay adoo keli ah ka soo baxday oo inta koowaad aad weysay oo intana waxa way waxa ku keenay caloosha hooyada aad ku jirta meesha comfortable ka ku ahayd meesha yaani aad ku heysatay meel kulul oo dhaqaaleysan banaanki markaa u soo baxday cabsida bilaabatay laakiin cabsidaas yaraantii ahayd laakiin hadda qof weynaa tahay wax ka hor istaagi karana ma jiro laakiin ha iska dilin waxa nafsadaada ku jira oo bari aad rabtid inaad gaartid marka maanta message-kaygu wuxuu yahay walaalayaal cabsida iyo san ka hor istaagin wixii aad rabtid oo ka dhaqa oo furi kara tan kaliya aad ku furi kartid waxay tahay face it waxay dhahaan face your fears sababta face your fears marka lagu dhahay maantay maku dhahayay meel tag oo baadiya ama meel ah xoolo ay joogaan bahalo ah bahalka kugu soo baxo no cid ku cunaysa male ka bilaaw maantadan aad joogtid diyaarso waxyaalihii blankaaga oo waxaas aad ku gaari lahayd hadday tahay maaragta business ama ay wax tahayn oo aad rabtay inaad aad ka meel gaartid ha dhiganin beri haysdhihin beri baa samayn doonaa beri dambe waxaa ogaataa maalinba maalinta sii raacsiisid inay sanadku kugu soconaa maalinta kugu soconaa and you never know waqtigu markuu waqtigaaga imaaday marka walaalayaal isku day in aadan dilin waxaan kasoo hadlay hadda fiirkan relevant la oo la mid ah wax la dhaho gudaha wax ku jiro wanaagsan laba wax waatan kasoo hadlay midka waxa noo diido midna marka waxna la rabo waataa idin dhahay mid waa evil oo wax waa shaytaan midna waxa waa midka wanaaga kula rabo marka waxa ogaata cabsida markay kugu jirto waxa maskaxdaada kursaan u hayo oo markasta hadal kugu soo tuuraayo waa kan aan waxba kula rabin oo ku dhahayo adiga maxaa tahay adiga wax ma qabsan kartid adiga dadku way kula yaabi doonaan adiga yacni saana lagu arki doonaa adiga isku xishow maxaad maaragtay waxaan rabtaa inaan waxaa ogaataa cabsida shelf togas haddaa aragtid waxaa tahay qof wanaagsan oo wanaagi loo diidayo intaas keliya maskaxda gasho qof wanaagsan oo raba inuu meel fiican gaaro dad maanta waxaa arkaysaa ku dhahayo wax baa raba inaan barto meel baa raba inaan gaaro college baa raba inaan iska soo qoro ama luuqad yaan raba inaan barto laakiin maxay isku xakameeyeen
wixii aysan actionka u qaadin gacanta ay u qaadin ee effortka ay gelin ay kasii fikiraan sababta waxaan ma gaari kartid haddaadan gacanta u qaadin ma gaari kartid haddaa akhriskiis aadan bilaabin ma gaari kartid haddaa blankiis aadan bilaabin waxaad u gaari karin cabsidiiaa iska soo hormarsay limiting beliefkaas haddaa erida iska soo dhigtid mar kasto maskaxdaada waataan soo sheegay subconsciouska wax adiga afka ka dhexdid aa maskaxdaada galaa wixii afka ka dhexdid kuu soo tuurmaayo hadhowdin waxaa istaagaysaa hal meel adigaa jawaabta siinaa marka waxaa leedahay waa saxsanaa sababtoo ah inaan meel gaari karin in aa hal meel soo fadhina weligeed marka ma rabtaa adduunka intaa ku noosha ilaahay jaanis uu ku siiyey oo ilaahay ku siiyey jaanis fiican caafimaad ku siiyey cimri ku siiyey inaa hal meel soo taagnaatid inaa hal meel kasoo kacdid oo ilmaha yaraantoodi ilaa weynaantoodi kugu akoraan ay ku arkaan inaa hal meel sariir kasoo kaciisid guriga dhex joogtid ama maaragtay oo aadan buug soo qaadanin akhrinaynin ama waxaa laga yaabaa in badankeen wallaahi badankeen inuu ku dhasheen maaragtay dad intelligent ah all of us horta way intelligent laakiin dad waxaa jira waxbarashada u dhiirin oo gudaha ka raba laakiin aan dhaqaaqin dhaqaaqaasna waxaa ka reebaayo in ay ku jirto cabsi keliyana ma ahan maxaa yani ma samayn karo hadhowdi wixii waxaa nafsadaada waxaa ogaataa intaas ay kugu jirta haddii aa kugu sii wadid midda fiican oo noloshaada wax kula rabta inay kaa qaadanayso dadka dhalinyarada ageen dadka dhalinyarada oo jaaniska haysta hadda aan la hadlayaa raalli ahaada sambor ay u kacsan dadka dhalinyarada ah waxaa idin dhihi lahaa maanta generationka ku jirna fiiriya generationka wixii waa kasii adag tahay waxaa fiirisaa waxyaalaha adiga ku anfacayo noloshaada anfacayo ha isu dhiganin ha fiirinin wixii aabaha ama hooyada waxyaalihii ay soo sameeyeen waxyaalihii keliya oo u shaqeeyey ha ku dheganaanin waxaa fiirisaa wax ka duwan waxaa fiirisaa wax maaragta fikraddaada kuu kordhin karo maaha waxyaalaha tv-ga iyo waxyaalaha ka aragta ha ku dheganaanin ama in qof uu kusoo kiciyo oo ku dhaho dhaqaaq waxaan sameyn qofaa ka sugin inuu hurdada kaa kiciyo adigaa hurdada iska kicin kartid sababta hurdada iskaga kicin kartidna waxay tahay noloshaada fiiri nolosha hadda ku jira nolo aan ku qanacsanaa ma tahay waa maya nolosha hadda ku jira haddaa aabba ahay ama hooyo ahay ma wax ilmahayga u fiicanaa waa maya ilmahana waa aragtay su-aal badan yihiin waa ku weydiinayaan anaga way i weydiiyaan ilmahayga wayna i weydiin jireen adinkana waa in weydiiyaan hooyo maxaa qabin jirtay hooyo maaragtay noloshaada maaragtay maxaa aad rabtaa inaad noqotid haddii ka waran aad noloshaada kusoo xirta aad tiraahdid wax maaragta hooya ah cuntaan ku kariya daasid no waa inaa macalimad noqotid ilmahaaga macalimiinta iskuulka u dirtid waxaa ogaataa inay lacag ku qaataan keliya ee wax u baraan lacagtaas darteed in qofkana markii wax lacag darteed u baraayo haddaa hadda jaamacad tago aan soo barto teaching only niyadeed waxaa ku jirta inaan deliver sameeyo wixii aan soo barta cunugaas u sheeg dadadada cunug kasoo tago cunugaaga meeqa saacadu kula adiga waqti kula qaataa way yar tahay meeqa waqtiyo iskuulka la qaataa 8 saacadood 8 saacadood cunugii marka iskuulka la qaato oo maskaxdiisi saas loo soo buuxiyo oo maskaxdiisi ay ku jirto waxyaalihii iskuulka ma waxaana u filaya inaan wax kale aan galay laakiin waa wax maaragtay muhiimadda ah wixii markay galaan adigii marka hooyada ahayd ama aabihii ahayd haddii aadan nafsadaada waxbarasho u furin waxbarashadana waa the key nolosha number one waa waxbarashada maadi ha ahaato diiniyan ha ahaato sababta waxay u tahay keyga cunugaaga su-aashu uu ku weydiiyo jawaabtaada helisa haddaa cunugaaga su-aasha uu ku weydiiyo jawaabteeda aada adiga siinin qof kalaa siinayo jawaabtiisi ilmahana way su-aal badan yihiin su-aashay ku weydiinayna sida dadka waaweyn oo kale maaha dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inuu qof su-aal ku weydiiyo oo adiga laakiin uu fuulin kugu sameyna adiga kugu ciyaaraayo ama maaragtay uu iskaga kaa dhahayo laakiin ilmaha yar waa inaysan su-aashay ku weydiiyaan waa su-aal directly ah waxayna kaa filanayaan inaad siisid su-aashii oo saxsan ka waran haddii su-aashii adiga aadan siin karin hadduu uu ku weydiiyo cunugaaga guriga imaado uu ku dhaho aabo ama hooyo waxaan maxay yihiin scientifically waxaan maxay yihiin maaragtay ama sidee ugu sheegi kartaa rasuulka sal alay slam xadiiskan saan dhahay allah subxaana watacaala aayadda qur-aanka saan ku dhahay xaggee see cunugii ugu jawaabi kartaa haddii adi nafsadaada aadan maaragtay waqti gelin haddii adi nafsadaada aadan juhdi weyn gelin waa ogahay dadka badankooda dad inay yihiin wax barteen laakiin muhiimadda today aan la yaabo waxay tahay dadka badanaa dad waalidiina arkay oo i weydiina ay dhahaayo ilmahayga waxaas i weydiiyeen seeba ugu jawaaba cunugaaga markuu wax ku weydiiyo shalaayto horta ma jirta wax haraam sababtoo ah anagoo dhan ibni aadana khalad waa sameyna khaladkana waa inaan hore uga socono laakiin waxaa ogaataa cunugaaga maalinkuu ku imaado maalinta hurdada kaa kicileed inay tahay maalinkuu ku dhahooyo iisheeg ama iiga sheekee waqtigii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam haddii cunugaaga uu ku imaado uu ku dhaho istoriga ii sheeg waqtigii rasuulka one second haddana raalli ahaada
cunugaaga haduu iskuulka ka maaragta uu ku dhaho waxa u baahanaa wax islaamka inaad barto, sababto ah waxyaalaha maskaxdooda laga soo buuxiyo oo maskaxdooda aad uga buuxo waa waxyaalaha kale. Hadii yani dadka Soomaali joog waa ogahay, hadii intay ku jiraan ilmihiina maasha Allah diinta islaamka inay bartaan, laakiin waxaan ka hadlaa ilmaha aniga iyo dadkiina jooga Yurub oo dadkiina jooga wadamada gaalada ah, ilmaheena ma u fiirsanay maxay bartaan, maxay bartaan sidee maaragta wixii diinta u bari karnaa, yaas dugsiya u dirnaa, yaas quraanka wax dhana barta, laakiin waalid ahaan adiga wax ma baratay, adiga ma soo qaadatay kutaabka quraanka ah, ma ku dadaashay kutaabka quraanka inaad xifdinaysid, kutaabka quraanka inaad soo qaadatay aad tiraahdid aimkayga wuxuu yahay, yaas adduunka waxbaa rabaa inaad qabsado, laakiin kutaabka quraanka inaad xifdiya u baahanahay oo nafsadeeda u xifdiyo kow, wax walbana nafs ee ka bilaabata, sababtoo maalinta qiyaamo adigu ilaah ku weydiin doonaa su-aasha kow, ilmahaaga ma ku weydiin doona, ilmaha marka dambe su-aasha labaad kow, markaa ilmaha adiga u baratid ma tiri maxaan u baahanaa ilmahayga inaan example ugu sheekeeyo, sababtoo dad waxaan arkay wallaahi alcadiim inaanu yani wax been idinku dhaaranaynin, magacoodana ma sheegaa, dad waalidiina waxaa arkay ilmahooda weydiiyey oo dhahay islaamka ma runba ah, oo weydiiyey oo dhahay weliba hadduu waqtiga rasuulka sallallahu alayhi wasallam waqti fogu ahaa marka seeba ma hadeertaan u aamini karaa, cunugiina guriga ku haysataa qaladka yaa iskale, ilmahaas waa dad inasana qalad dhan ma lahan, qaladka annakaa iskale oo waalidiinka ah. Waxaan u leenahay waxbaa soo baratay, okay, waxaa ka timi waddan maaragta muslim ah, wixii waxaa ku caawini jiray dadka bey-ada la nooshahay, xataa hooyada iyasa ahaanin qof diinta maaragta ama soo qaadato qur-aanka ama qur-aanka akhrin karto, laakiin maxaa ku caawiyay dadkaa ku hareereysan tahay, dadka agagaarkaada jooga ku caawiyay, laakiin ayaga yaa caawinaya sheeg, macalina u geysay qur-aanka dugsiga u dhigo waa wax xariiqay, gurigu imaado war yaa halkaas fariisa casharkaaga akhriyaa tiri, laakiin casharku akhrinaa you don't even know, hal aayad kama akhrin kartid, hal aayad kama sixi kartid, hal wax uma sheegi kartid, su-aashu ku weydiina kama bixi kartid. Waxaana ogtahay su-aasha aakhira inay kasii adag tahay, su-aasha aakhira kasii adag oo lagu weydiina lagu dhahayo anaa ku siiyay ilmahan, allah subxaana watacaala ku dhaho anigaa mas-uulkaaga dhigay, laakiin wa maxaa u samaysa adigi, cunto keliya maaha inaad u samaysid, mas-uuliyadoo dhan waa mas-uuliyad weyn oo na saaran. Marka walaalayaal, wax too late ah ma jiro, cabsida naga saaran xagga waxbarashada iyo xagga waxqabsashada ha inaan iska bixino oon fiirino picturka ugu weyn oo gadaashiisa ah, picturekaasna waxaa u dhahaa fiiri inay reality tahay maanta, realityga istusi, you know sometimes way fiicanta inaad meel fariisatid 20 minute nafsadaada sii, waxaad tiraahdaa qalin iyo buugna soo qaado, nolosheyda maxaan rabaa inaan ka soxo, tok adi isla hadal qofka la hadafi, qofka la hasuugin inuu kula hadlo, isla hadal, sababtaa mashiinkan madaxeena ku jiro waa mashiin aad u weyn, laakiin haddii aad baratay sida loo isticmaalo waxaa waa kiiga waxaa taaban kartaa meesha wanaagsan, meesha wanaagsan waxaa waaye inaad positiveka dhankiisa fiirisid, dhanka positiveka markaa fiirisidna wax walba easy kuu noqonayaan, waxaa taaban kartaa meelaha aad ka rabtid asagaa kuusoo jawaabayo, wuxuu ka fiicanya googlekan aad garaacaysid iyo youtube, youtube waxaa laga yaba inaad ku qortid how to be markino inaad cabsida kaa baxda how kan, laakiin kan kugu jiro, kan kugu jiro allah subxaana watacaala kugu manaystay uu kursiiyey aa wax walbo, wax walba ka aqoon badan, wax walbana ka fiican, waxaadan xataa adiga soo baranu jawaabtiisa ku siinaya, wuxuu ku leeyay yes you're fooling yourself, kaka maxaa ladhaa fadhi, fadhiga kakac waxbaro, haddana maxaa kusoo celinaya kii xumaa oo shaydaanka ahaa, allah subxaana watacaala qur-aanku noogu sheegay in uu maalinkaa dhalanay uu nadabo soconayo, uu mar kastana uu noo yahay midka hadalka kugu soo celinla oo ku dhiila waxaa ma qabin kartid, ma qabin kartid, ma qabin kartid, laakiin haddaa og tahay wax kaa hor istaaga adduunka ma leh, taas waa waxaan ka wadaa mashiinkan siduu u shaqeeya haddaa ogaatid, labadaas kii aa xifdisid, midka tog oo kugu abuuro oo negatifka ah, midka wanaagaaga rabo, haddaa labadaas kiiga ogaatid waxaa ogaataa adduun iyo aakhira inaa liibaantay, waxaa ku liibaantay waxaa iska celisa wixii xumaa, wixii fiicnaana waa dooratay, marka adduunka tuuleed ma jiro walaalayaal, aadan u mahadsantiin inaad i dhegaysatiin, kiigaas la bax cabsida iska fuji, labo u isticmaal waxaa baranaysid reasonka u baranaysid iyo waxaas oo dhan, in ilmahaaga ama generationka cusub xataa haddaa caruur aadan lahayn waxaa habriir u tahay ayeeyaa tahay ayeedaa tahay abtiyaa tahay, in su-aasha markay kula imaadaan aad ka jawaabi karno specifically dadkeenaan inta ku nool, in ilmahaaga fiqiga haddii kula imaadaan axaadiista haddii ku dhahaan waxaasaa rabaa jawaabteeda intay uga keeni kartaa, yaana u deynaysaa inuu usoo jawaabo, cunugii waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid aad isku xishootid hooyooyinka qaar xishood yare xoogaa inta xishooda wax dhaan or iga kortaga ani waxaas waa i weydiin su-aashaas, cunugii or iga kortagaa tiraahday okay that's fine waa kaa tigay
wuxuu galay Google, meeshan Google aad joogo. Google boqol intaas oo qof aad diinta Islaamka si qalad u qoray. Wallaahi, diinta Islaamka si qalad inta u soo qoran oo waxa lagu soo geliyay Google, lagu soo geliyay. Google marka sidee ku aaminaysaa? Kutaab ma ahan. Meel ku yaal soo kala feeday, waxa wax intaas oo qof ay soo geliyeen. Google waxaas ii sheegay tiraad cunug wuxuu ka soo helaya wax qaldan ama aqeeda qaldan uu soo qaadanay. Aqeedadii uu kula imaaday bari, hadda waxa leedahay cunugaygu weynaaday teenage uu noqday, aqeedadan uu qaatay kan uu qaatay noo tawxiidka. Tawxiidka aqeedadiisa iyo wixii soo dhan hadii uusan waalidka ka imaanin oo waalidka uusan baranin oo ilmihiisa u gudbin, cunugaas waxa ogaataa meel qaldan inuu ka qaaday ama meel qaldan uu marayo. So seesaas ku sameynaa in nafsadeena wax barno anagoo dhan in aan wada istaagno. Goal settingka oo aan ka hadli lahaa tan ah ka muhiimsan, sababtoo ah markasta waa idin sheegaa wax yoola ma gaari kartid ilaa waxa aad adiga rabtay oo aad baran lahayd usu hortaada yaalin, u hortaada saas u yaalin. Waa tiraahda waxaasaan rabaa inaan barto ama meeshaasaan rabaa inaan gaaro. Marka walaalayaal, maanta fikradda aan ku siiyey 20 minute samey. 20 minute ha ka tegi nafsadaada aad siisid. Waqti ilmahaaga ay kaa hurdaan, waqti maaragta haddaa hooyo tahay ama aabo tahay ama shaqadaada aad ka soo baxday, niyadaada waxaa samaysaa ka fikir. Waxaad tiraahdaa waxaan aan maanta hayo mana xuma inaad nafsadaada aad ku samaysid interview. Nolosha maanta aad ku jiro nolol fiican ma ii tahay? Xaggee ii gaarsiinaysaa? Ma wax aakhiradeedii adduunkaygu ugu fiican miya? Haddii jawaabta kuu soo baxdo waxbaa qaldan, ha isla yaabin. Buugi qalin soo qaado, qor waxaa qortaa solutionka aad samayn lahayd. Xalinti, xalintaas okay, ma waxay taa wax baro? Niyadaadana ka bixi, da'baan gaaray intaas sanadkaasaan jiraa wax ma baran karin. Taasna waxaa markasta ku laabataa siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, markii asxaabta intee la ekaayeen waqtigii maaragtay oo Allah usoo diray Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee qur'aanka inay xifdiyaan, ee uliba ku xifdiyaan si maaragtay fudayd badan. Sidee ku xifdiyaan axaadiistii oo maanta nasoo gaartay anaga? ma heli lahayn kutaabada axaadiista. Haddaan kuusoo qabto kutaab oo bahalki waxay agteeda yaal raxiiqul maktuum suu nagu soo gaaray, wuxuu nagu soo gaaray dad baa xifdiyey, qalin kamaysan gaarin qaarkood inay soo qaata ay qoraan. Maskaxdii geliyeen, maskaxdii mashiinka ay geliyeen, adiga waa wadataa hadda raacna mashiinka soo kugu rakiban yahay. Marka waxaa ogaataa limitkaas oo maaragta cabsida ah, saas iskaga bixi. Taas marka iska bixisid wax walba inaad baran kartid adduunka, haddaa 50 jirtid, haddaa 60 jirtid, haddaa 40 jirtid, haddaa 30 jirtid, 10 haddaa jirtid, kulligood xasuusta Allah u noo abuuray meesheeda taala. Marka waxaa ogaataa inaad karaameysan tahay oo ibni aadan aad tahay, xasuustaada expand ay tahay, ee waxaad soo yareen Google oo lagu dhahay ama mobilkaaga markuu ka bato sawirada aad remove ka dhigays aad bixinaysid, waxaa ogaataa markastana Allah ku xamdi, sababtoo ah markasto aad tirtiraysid sawirada kaa bato waxaa ogaataa memory ay dhahaan. Memorygaas adiga inaad wadatid memory weyn oo aan u baahnayn wax laga tirtiro, only u baahan wax negativeka laga tirtiro. Waxa negativeka adiga aasu keentay iyo negativeka ee dadka agaarkaada ay joogaan, waataan kasoo hadlay saaxiibka xun, waa wax negative kugu dhaliyo. Dadka isku hareereysid waa waxa adduunka aad u horumarinin. That's the truth. Haddaa rabtid inaad horumartid, isku hareerey dad wanaagsan, dad wanaagsan oo supportive ah, oo adiga waxaa baranaysid oo kala baranayo. Ceebna ma ahan haddaa runta u sheegtid. Qof asxaab haddaa leedahay oo hor u socon oo waxba rabin inuu barto oo noloshiisu ku jiro xan, noloshiisu uu ku jiro inay yacni markastaba ay caadi u arkabo in musalsal uu la socdo ama in maqaayad uu iska tago ama meel uu fariisto uu waqtigiis ku soo dhumiyo, waxaa ogaataa waqtigana hadduu markaa dhumo kuuma soo laabana. Saacaddii ku dhaafto, minitka ku dhaaftan inuu kuu soo laabanin. Inaad ka fikirtid waqtigaaga 24 hours aa haystaa, maxaan qaban karaa, maxaan ku baran karaa adduunka, maxaa akhridayda ii fiican, ma sunnada inaan badiyaa, ma inaan wax akhristaa, ma in ilmahay iga arkaan, ilmahana waxay adiga indhahaaga ay ka arkaan iyo wax aad qabanaysid ay ku dhaqaaqaan. No matter inaad lacag ka bixisid tuition, lacagta aad bixisid iskuul geysid, qur'aanka aad ka bixisid, waxaasoo dhan muraayad uma aha. Muraayad waxa u ah indhahaygii indhahaaga muraayad u ah ay fiirinayaan waxay adiga ka arkaan inay ku dhaqaaqayaan. Laga yaaba xataa inaysan kuu sheegin, laakiin niyaddii ay ka hayaan waxay leeyihiin waay hooyaday aabbahay ii riixayaan ani inaan wax barto, in aniga maaragtay marmar maxay niyad gashan, ani waxbarashada way igu adag tahay. Sababtoo adiga ku arkay inaad maaragtay waqtigii aad shaqada markaa ka timaado meel fariisatid, aad TV-ga iska shidatid, wax easy ku ah noloshaada, waxaa raacda naftaada. Marka naftaadii naftiya ku hogaamisa, naftan hore waxaa ugu soo sheegay oo Allah subxaanahu watacaala suurati Yuusuf xataa ku sheegay, nafta waxay jeceshahay waxa easy-ga u ah, waxa u fudud, waxa ay maaragtay waxna dhibna aan gaarsiinaynin. Soo naftaas haddaa xakamaysa oo dhankaana usoo jeysatay aad tiraahdid anigaa ku xukumo, maanka iboodhigana wada shaqeeyaan.
asaw toksimis atraadid aniga ku xukumo laakiin wax aniga ii fiican ana aqaano asoo dhigatid blanka ku taabadaad ii waxaaga aad saas u soo qaadatid meel soo dhigatid waxa ku sheegaa in Allah uu ku caawinayo oo Allah subhanahu wa ta'ala ku la jiraayo sababtoo Allah wuxuu ku soo saaray koonkan for reason reason ku soo saaray in hatta rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhihiin knowledge ka waa muhiim qofka walaalka waxa taqaanid gaarsii hadii wixii aadan baranin sidee qof walaalka ku gaarsiin karta waxaan lagu dhaa sadaqatu jariya way hadii qof wixii aad baratay aad sii gudbisid maahan in maareeyta maanta ku dhahay jaamacad kan tag jaamacad gurigaaga ah gurigaaga jaamacad ah ka dhigi karta boqolaal dad ah waxa ku doodaa waxa ku leeyihiin aniga too late saacadan college kama bilaabi kari jaamacad ma dhigan kari xitaa taas aniga safiya maanta waa idinku dheeraana raalli ahaada because waa axad ilmihii way jiifaan marka waqti xoogaa haystaa hadii adinkayna dhibsan ilmaha waxay aad maaragtay dadku waxay aad ugu marmarsiyoodan sorry in ay dhahaan aniga jaamacad ma tegi kari ama college ma tegi kari ama lacaga iga xiran ama kana iga xiran taas iska soo xir nafsadaada step yar ka bilaaw gurigaaga ka dhiga guri library ah guri buugaagta ay ku hareeraysan tahay subconscious kana wuxuu ku caawiyaa sababtoo ah waa meesha keliya storagekiisa aad u weyn idin sheegay uu feeding ka qaataa waa markii nafsadaada ay u soo jeedo nafsadaada qof macalin ku qabso guriga lacag bixi lacag xataa wax ma ahan qof guriga keenso sababtoo ah maanta wax walba naga baxo wax walba nafsadeena yacni aysan necessary ahayn wax aan loo baahnayn waa lagu bixiyaa ku bixi nafsadaada inaad lacag gelisid nafsadaada aad tiraahdid maxaa ii fiican maxaa qaban karaa okay macalinka u qabinaysid ilmahaaga adiga qabso adiga saa noloshaada improvement u samaysa adiga qabso macalinka ilmaha u qabinaysid waxaa tiraahda aniga nafsadeeda macalin u baahan istusi ilmahaaga in ay too late ahayn aad wax barin kartid waxbarashadana waxaa ugu soo noqnoqonaa walaalayaal wallaahi ilmaheena ciyaalkiina ka hadlooya dadka waalidiinta haddana iga raali noqda dadkan ilmo maaragta weli haysan ilaahay subxaanahu watacaala idinku barakeeyo anigu arsaaq ilmo ama dad walaala leedihiin laakiin waxa arrintan ugu soo celcelinayo waa arrin culays weyn naga saaran aan caadi ahayn culayskaasna wuxuu ka imaaday maantay ma dhigi kari waxaas laakiin wax anaga nafsadeena culayskaas aan kariyad gareyna waa ilmaheena muraayada anaga u ah annaga u ah dayasho annaga u ah role model oo aad u weyn wallaahi alcadiima keliya ha ku dadaalin inaa wax dugsi wax u dirtid nafsadaada macalin u qabso guriga macalin keenso haddee luuqad tahay luuqadaha kaa dhisa macalinkaas lacagta bixi haddee tahay qur-aanka maaragtay onlineka ka baran kartaa raadi meelaha ka baran kartid xadiista meeshaa ka baran kartid raadi niyadaada waxaa gelisa cunugeega hadduu ii imaado uu su-aal i weydiiyo inaa uga jawaabi karo intuusan qof kale su-aashaas uga jawaabin qof kale oo qaldan intuusan gacantiisa ku dhicin berina hadhowda aad tiraahdid gacanta taladeeda way ka baxdeen taasna waxay ku dilaysaa adigiya haddana xanuun isku sii ridaayo laakiin maxaa xanuunka kuu keenay waxaa kuu keenay adigiyaan rabin inaad ka dhaqaaqid meesha marka walaalayaal waxaa idin kusoo gabagabeyna ilaahi subxaanahu watacaala hanoo wada naxariisto allahna wadada toosan dhammaantan hanugu hadeeyo laakiin waxbarashada muhiim waaye in waxbarashada aysan cabsi ka hor istaagin in aysan xataa wanaag aad sameynaysa dadka walaalaha ina usoo gudbisid inaysan cabsi ka hor istaagin in wixii aa u baahanta noloshaada aa ka bedeshid ilmahaaga su-aasha u kuweydiin lahaayeen iyo waxaasoo dhan aysan cabsi ka hor istaagin nafsadaada geli wixii u fiican nafsadaada geli waxyaalihii iyada ma aragta ay qaadi karto waxaan idiin dhaafayaa kheer haddii hadal xun aa dhahay aad iyo aad waxaa idiin weydiisanaya cafis insha allah programkeen uu noo socon doonaa maanta maalinteeni 16-aad waaye insha allah waxaa ka dhiman 5 days kaasna insha allah biidnillaahi kariim siduu allah subxaanah watacaala ii caawiyey oo maalin kasta commitment ah intuu ahay u imaado adinkana commitment a u tihiin oo waqtigiina qaaliga ah waqtigana wax ka qaalisan ma laha wallaahi wax inaa isdhexdiin waa well done right now sababtoo ah maalintii koowaad iyo ilaa hadda waxaa soo gashan casharkan waxaana usoo gashan allah dartiis inaa wax ka faa'iidaysatid inaa wax ka baratid allahna wuu kuu barakeena wax yarka xataa ani a iga baratay waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku dhaamin laakiin waxaan kugu dhaamaa inaan kuu sheegaa wixii aniga maaragtay oo niyadeeda soo galo ama wixii wanaag aan kula wadaaga intaasaa wax muhiim ah marka walaalayaal aad ba u mahadsantihiin kheyr idiin wada rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu